بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وحان جعلها ما تينا وحكير كهدلو أنا جوا إرجي محمد مرشح مدحوينها مصبيح أو عندنا يوين أرض السلام لو ديرو سوندو ويو فرنتي أي صدرين وضياشة جديدة قرادك هذه أذ بيجو مهتسيهين وحفي عم بين روشيجين وحوي هذه شير مركز دوتكو كوضع الحيس waxa kaliya fiicna waxa ay haydoon inaan warbaahinta la isu marin laakiin laga yaabo inaan anagu qalad kala hayno meel dariiqo aan xiriir baynaan wada yeelan muddo hawlad qaran oo farabadan baa dalka soo maray sida dirteed ba murashuhu mabuusal degin baruntii marka anaga lafteeda in isla gaarin arimo laakiin laabta way ku jirtay wixii la yeelayo sidii ay la yeeli jirtay idinku ba yeesheen waxaan idinku mahadnaqayaa oo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaad noo mahadnaqdeen sidii aanu ka yeelay heshiiskii aynu galay 2010-kii sidii aanu u oofinay arrinkana maanta uu taagan yahay markaas sidii aanu ugu timaadeen anagoo codahayaga iyo dhagahayaga wadana ayaanu idin iman doonaa halkan idinka sheegi maayo wixii dhaliila iyo wixii sheegteen ee tabanayseen halkaas aynu ku wada hadli doonaa dadani ka dhaxaysa baynu nahay wixii aynu ku heshiinay iyo wax ka wanaagsan baynu dhigan doonaa waxaa jira TFM wadankan ma garanaysaa xisbiga kulmiye waa xisbi qaran saddexdii markii hore aasaasay ee saddexdii deegaan ee deegaankii aanu ka soo jeeday iyo deegaankiina iyo deegaanka Hawd waa la inagu soo kordhay marka waxa weeye maanta had iyo jeer deegaamada kulligood san filayo inaan xisbiga koowaad wuxuu ka yahay maxaan ku yiraahdaa Berbera Saaxil iyo Awdal iyo Sanaagbari iyo Sool intaba ka ugu ka yahay dadkaas oo inagu soo biray dhamaantoodba waa inaan la leeyahay waxna waa wax qaran haddaynu hawshii qaran inoogu isu xil saaray oo dee mas-uuliyaddeeda aynu qaadnay inaynu dhammaanteen soo dhaweyno oo ballaadhka u ballaadhay xisbiguna duruufaha keenay ay ka mid tahay idinkana ay tahay dee xisbi waliba wuxuu leeyahay meel ku had iyo jeer gunu ah oo xisbiyada dunida oo dhan meel baa shirtay gobollo dhan oo la yidhaahdo gobolkaasi xisbiga lagulama tartamo kulliba saddexdeenii hore idinugula tartamimayso kuwan kalena waynu soo dhaweynaynaa waa idin imanaynaa waa adi aad baa ugu mahadsan tihiin wixii aad dhaliila aad sheegteen iyo wixii jiraba halkaasaynu ka wada hadli doonaa wax warbaahinta imikan idinka sheegaya ma jirto idinkana waxaan idin sheegayaa inaynu markaa imika furan doono xidhiidh oo warbaahin danba inaan fariimaha isu marinaynin warbaahintu dhibaato badan bay leedahay oo cid badan baa ka faa'iidi karta waxa kaleen halkan idin soo marinaya waxa weeye arrimaha abaara abaaraha iyo tii xisbiga ka hadasheen labada waxaan u deyneynaa dee midna xukuumadda leh oo afkeedu maanta kumaan hadlaynin ta kalena waxa weeye oo alla hadasheen xisbiga xisbiguna wuxuu leeyahay maamul iyo hogaamuu leeyahay oo iyagaa si gaaray la hadli anu tii deegaanka un baan idi kala hadlay taabaara lafteeda deegaan hadaanu nahay qayb aanu ka qaadan doonaa inkastoo abaartu meel walba ay gaadhay haddana waanu ognahay inay idinkaydu ku culus tahay oo abaar xun idin hayso deegaanka dib baan isugu noqon doonaa waxaan u leeyahay doonaa qorsho kulli intiina hadashay day dadka kala ka fara badan ee kul dhamaantiin heldowrka deegaanka ay ka soo jeedaan iyo salaadiin toodan iyo waxgaradkii ay qoyaanka iyo dhalinyarada intaba waan salaamayaa intaba waan arki doonaa idinkoo wada dhan baan idin iman doonaa anagoo wada dhan baan idin iman doonaa mana aha qof iyo laba had iyo jeer inaga leexda hadalada yiraahdaan inaan wax ka soo qaadaan anaguna kama soo qaadno idinkuna inaan ka soo qaadaan maaha oo hadalkiina waxa ku jirtay cid telefishinada ka hadasho oo dadkaasi waa dadku waa xor kulligaa intii inaga leexata de inaynu isugu soo qabanno maha intii wada socotuun baa wada socotaa oo xisbiga intii inii heshiiska ah ayuun baynu walaalo ku nahay ciddii laakiin inaga leexata inaynan ku soo hadal qabsan baa wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu loola baa jir buusan imika horeleyi maalmaha way soo bixi doonaan oo ka dhexya siyaasiyiin xukuumadda somaliya ka tirsan iyo xisbiga kulmiye marka ma afartaa nin baad la kulmaysaa siyaasiyiinta loolanka doonaya muuse bixii dabadeen inay xisbiga la wareegaan mise siyaasi guud la kulmaysaa dadka loo kulmiya horta qoladan raggan hadlay waa raggii guddida ahaa ee odayaasha ahaa marka waxa loo kulminaa waxa weeye waa mar haddaa deegaan iyo deegaan loo kulmaayo dee siyaasiyiintu kuma jira waxa weeye dadka deegaanka odayaasha halka kan salaadiinta deegaankeena iyo salaadiinta deegaankaasi ayaa isu iman doona iyo siyaasiyiintu hadda wixii ayagu ay keensadaan iyo haldoorkoodaba cidna loo tilmaayo cid waliba cidday wadato
ayaa wada hadli doona oo siday ahaan jirtay markii hore ay u dhacday 2010kii si leeg bay filayaan sidii si leeg baan lagu sameyn doonaa insha Allah ta'ala may cid alle cidan ku tuuseenay ma jirto waxa weeyaan anagu waan u qaadanay waxa niyad saalif ah loo qaata hadalkii ay yiraahdeen umaan u qaadanay de quluubta qofka waxa ku jira lama qaata hadalkaasina waa hadal anagu baan anagu qorshe ku jiro isla tolo goor ma tagtaan u bay iyaguna ka dhawaajiyaan